rag aad u fara badan oo marka yacni qaab xiriir ah markaas kula soo gali karo, ka heli karo, ku jeclaan karo, yacni markaas day wax kuu soo bandhigan karo, sida aan qiyaasayna aaday markaas ay u tiri badnaanayaan. Marka adiga maxaad sameysaa, maxaad isku xalisaa, maxaad dadkaasi ma aragta dee oo si siman oo kale markaas aad ugu qanacisaa, secretkaaga muxuu yahay? Sax bee maahan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نسحبت شرفت بذن سودة وذا مركلك سودة وذا مقال كلي ولكن سعيب كنا اسمعنا سوي شانل كوسو برو ومركلي برنامج كني شخص يعاني شان سؤالات روناتي برنامج كان ان ضد بذن اي سوي ديو لكن وضع حساب تو وضع انا وحيت هاي ان انيقا انا نرهبين ببرنامج كان معرفت ده انو ازدب جوكز زائدة ونقضو ديقا bishii ba hal mar meelahaas oo kale sidaan ku tala jiray oo qaybti ugu dambeysana aan ku sheegay waxay ahayd in kaliya youtuberada lagu ekeyn doonin oo sidoo kale dadka kale ee bulshada oo magaca ku leh xitaa sidoo kale aan maaragtay ku casuubin doono si ay barnaamijka markaasi ay ugu qayb qaadan karaan. Laakiin taas xoogaa waxaa caqabad ka imaanaysaa dhanka maaragtay barnaamijka qaab soo gudbintiisa. Waayo qof markuu youtuber yahay way u fududahay kamerada iyo staa iftiinka iyo staa mikrofoonka iyo staa sida wixii loo duubo uu fahmayaa fahansiin karta, laakiin qofka kale wuxuu u baahnaanayaa qof wixiisas waxas uu soo sameeyo ama hadii kale inaad adiga u safarto ama adiga aad u tagto yani marka sida darteeda marka way adkaanaysaa in qaabkaasi ay u sii socoto. Qaybtani shanaad ama episode-kan shanaad sida aad thumbnail-ka iyo title-ka baad ka arki kartaan waxay noogu martay ah gabar markaasi aad u firfircoon oo furfuran oo maaragtay in badan markaasi dadaal sameeyso oo magaceedana uu yahay Isha Aziz. Isha, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijkeena shakhsi caana Isha su'aalood. Waa ku dhawaa run ahaantii waad ku mahadsan tahay. Adiga mudan Isha, soo dhawow mar kale barnaamijkeena waxaan kugu weydiin doonaa shan su'aalood oo mid ka mid ah markaasi ay kaftan tahay. Adigana si kaftan aad uga jawaabi kartaa, si serious aad uga jawaabi kartaa. Su'aashu ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Isha, aad waxaad tahay qof oo YouTuber ah oo marka dad badan ay ku xiran yihiin. Marka inta aadan noqon YouTuber, yacni ma inoo sheegi kartaa hadii ay jireen channelo ama dad aad ku xiran channeladooda oo dhanka YouTube-ka, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan qoomiyada kale? Okay, ruuxaantii tan YouTube-ka lahayn dadkan taageeri jiray, hadda Soomaali aan fiiriyo, Soomaali saas kuma fiirsan jiray balse laakiin waxay ahaayeen labada aan saad u fiirsan jiray, Amira oo Amira channel, Amira Qurux kow iyo mid kalena waxay ahayd wuxuu ahaay arrimaheena labadan saad u fiirsan jiray, labadaas markaas ka sii jiray. Balse laakiin wixii kale waxay ahaayeen ajaanib sida carabta camal oo kale, Nur Star, ma maxaa la dhahay intay jirtay gabadhaan kale Hayla TV, dad aduga geeska carabta geeskaas la fiirsan jiray badanka Soomaalida dhan wuu kasii jireen. Balse laakiin hadda maasha allah yani YouTube-ka inta dhan wada Soomaali was wada naqaana mafaantay waana wada daawadaa, balse laakiin markaasi saa Soomaali maan ku badneen. Okay, isha su'aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa jirto in marka aad hawl qabanayso si kastay ahaataba ay macquul tahay in aad la kulanto caqabad. Marka adiga inta aad YouTuber noqotay ama ilaa iyo hadda, ma inoo sheegi kartaa marka hadii ay jirto caqabad balse aad ka gudubtay? Walaal run ahaantii waa su'aal adag, balse laakiin ilaa hadda yani YouTube-ku wax caqabad aan kala kulmay, caqabadan aan dhihi karo ma jirto malahan. Yeah, wallahi akhabo waxa kala kulmay ma arki wali jacayl iyo maaragtay taageernimo iyo inay sabar kariyaan hore u sii socday dhahaan iyo dad asxaabnimo iyo walaalnimo iyo dad aan meeshaas ka baranay maasha allah. May wax caqabo YouTube-ku kale ma kulmin ani ma jirtana. Insha allahna waxaan rajaynaynaa jiri doonin aad iyo aad insha allah. Anagana waan rajaynaynaa. Isha, su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa markaasi ma inala wadaagi kartaa ama inoo sheegi kartaa hadal dhiirigelin ah oo adiga kaa dhigo in mar waliba aad hore u sii socoto? Hadalkaas ha ahaado markaa mid adiga lagugu dhahay ama aad meel ka maqashay ama aad ka akhrisay intaba. Sax, hadalka mar walba aniga ii dhiirigeliya ayaa waxay tahay inaan yacni mar walba aan gadaasheeda fiirinin, inaan wixii maskaxdeeda kusoo dhaco aan samayn karo
أنا علاس سارن أو ده أي واتسمين كرتا يعني سمي ما فهمتي لكن هذا علاس سارو مسمينه ورنا مسعنه ورنا مكعكري مربوط بمركة بحي مسكح لي كل دعاء يعني أو دي كرو واتسمين كرتا واتسمية تذا كلنا إن أها تقف إسكو كرسون إن أنا كوفي كرين وحن وقلت وحن وحبة معركتي دت تذا كهلين باجرتو قصب يعني تذكرن سكو ذميد ماهن قف أنا كهلين باجر سو وحس قبني سيد قف كهلا يا جرتو مرور ولكن أديك شن تام فروح تكون فكرت إن سكو ميت أهين إن سكو دي إن سكو كرسوناتو تذكر هذا الكود الراعين صح ضد بدوي كحناتين يعني بس لكن جست حنا هاي قف سكو كرسون كرسوني يعني عن ما أنت بتاعنا هاي الحمد لله أديكنا يعني نزهة القف سكو كرسون تصل لي كره ما خلاكم فعلا والله بلا دير قليل بس لكن هذاك وكاس هذه يا دادي يا ترنتي ان انت سبب مركزي انا سلاي هيبا كو فيلان انت مركزي هذا ما قشوا هذا مركزي او فعلاده قابكه وحا وسميسنا اركتو رنانتي ادي مركزي ودريميسا ان ايشا سؤال افراد ان كو يدينا وحي تاي مركزي ان هولها عاد قبطه وح كميده مركا او دنكا ما عرفتي فرشحنكا ميك ابكا marka aad aragto yani oo ishaad marka ugu horeysa ay ku dhacdo qof oo makeup u marsan halkee marka ugu horeysa markaasi ka fiirisa si aad u qeexi karto makeup ka qofkani uu soo marsaday yani waa aad u qurux badan yahay waxaan u garanayaa ama qofku u soo mariyay uu garanayaa aad iska dhig karto waa dhanka kolay waxa laga yaabaa de wax guud ahaan oo gabdhaha ama dadka wada garanay inay yihiin laakiin aniga ka maareeytay qof aan waxas garaneen ahaan waxaan jeclaan lahaa aniga oo ku hadlay afka dadkaas ba in markaasi aad noo jawaabto sidoo sax baa maahan aniga markaan arko makeup waxaan fiiriyaa marka ugu horeeyso indhaha indhaha qofka haduu yani makeup kisa kalrada iyo maaragtay suniyaha oo aad u qurux badan yahay muhiimadu wajiga maahan muhiimadu waa indhaha kaliya indhaha aad u qurux badan wajigaaga ma u baahnid marka aniga marka ugu horeeyso makeup waxaan ka fiiriyaa waxa taa indhaha qofka indii san qiyaasa indhaha duu waaw yahay oo qofkan caadi ma walaa ma gali karo aragtay bas laakiin haduu kalaradiisa ay la niyay inta laski lash sanski sahan iyo qabkiisa dhan marka waxaan dhaa okay wuxuu u baahan yahay magaalada okay hadu waxaan u imaaneyna marka isha su'aasheeni shanaad oo ah markaasi su'aal sina kaftan oo sina maaragtay dhinaca runka ah een waxa tahay qof oo youtuber ah instagramer ah een maaragtay dad badan markaasi oo yani labada dhinacba 100 kun kor u dhaafa ay ku xiran yihiin marka waxaan jiri karo een iskaabul aad u farabadan hadaan kaftaneyo rag aad u farabadan oo marka yani qaab xiriir ah markaasi kula soo gali karo ka heli karo ku jeclaan karo yani markaasi day wax ku soo bandhigan karo ee sida aan qiyaasayna aad ay markaasi u tir badanayaan marka adiga maxaad sameysaa maxaad isku xalisaa maxaad dadkaasi ma aragtay oo si siman oo kale markaas aad ugu qancisaa secretkaaga muxuu yahay sax baa maahan marba hada ma aragtay bulshada ku dhex jirtid oo ma aragtay wajigaaga dad badan meesh ka sadex muuqdaan qasab dadku ugu daayay wajirayaan dad dooqaaga jiraya dad dooqaaga ahayn balse laakiin ruuhanti yani mar walba marka yani wiilasha hadda la dhahayo tan kaga baxsaday waxay tahay markii ila hadlaan buu waxan ka dhigtaa like walaal camal oo kale mise markii aan arkabo just walaal aan ka dhigtaa si walaaltinimo asxaabnimo ayaa ku soo dhaweystaa haddaan arko inigu sagsagsagsi kanayana waxaan dhahaa ama luuqa ma muuga jawaabo waa naag mashquulsan oo kow aska dhigaa ama yani si walaaltinimo dadka ugu badan arkay si walaaltinimo saaxiibtinimo ilaa maantana ku wada joognaa oo maasha allah wax oo maaragtay saas oo tirqay ugu soo dayeen maba jirtaba marka walaaltinimo meeshaan ku wada keenaa saaxiibtinimo bas waxa biga dhigtaa walaashiisa oo saaxiibtiisa la kaftami karo isla hadli karaan markay firaaqan yihiin ilaa waa wal isku baahin isla wada sheekaysto maahan just ina xiriir la yeeshto marka walaahi waxaan kaga fakadayaa waxa tahay walaalo ama inaan dhahobo beenna sheego dhaho xiriir bay qaaday xiriir bay jira laakiin way adag tahay walaahi laakiin inaan kaga fakado day sirteeda ay tahay waxay tahay waxaan ka dhigtaa walaalo intii igu soo degdegin buu waxaan ka sii dhigtaa walaalo iyo saaxiibtinimo intaasaan ku ekeysiya meesha joke marka
أديادو ما سنت عايشة سد خروح البدن مركزي أبغى جابتي سؤال ما سنت سؤال أنت دي وتيستي أديادكم أديادن كم هتقلنا يا وانك السلام ولا لا سبحان الله كل هاي باي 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 وأكيد صار دمان أصحابته أديادو ما سنت هين إن تصنع حي هيد إيش أسيس ومركزي نوجي جابي سيشن سؤال أو أنا سجلت طورني لما أنت هنا أدي هذا ما سنتي هنا أنت برنامج كان حساس أنت برنامج كان شير كريس أنت برنامج كان لايك كريس إيو أنت أنا لايك كرينين بحثها مقدرة أوكي سكتها أوكي إن شاء الله أنت أمو قال كلي أو كان لم يتأه برنامج كنا شخصي عانى شن سؤال ده في كل مدونه مركا وحني ده اللي هي نبض هذا عيد ونكسن عيد يا سلومهم